بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواو أحمد تلياني أوفيشيال هدي أي تامركي كوغو هريسي فضلا سبسكرايب لايك كومنت جنباليل كنركمو سي أدو نغطو تاوضا هوغو هريا كونو سو دوادا موقال عصب وهاقاك maanta waxaa idin hayaa video cusub oo runtii aan isdhigi karo alle lehe daawadayaasha waa ay ka heli doonaan baryahanba waxay ka shidan tahay magaalada muqdisho isbuucan gudihiisa magaalada muqdisho waxaa laga soo saaray ama dabka laga soo qaaday hees aan inaba aan caadi ahayn haddaba heestaas yaa soo qaaday baryahanba fanaaniinta ayay ka shidan tahay tolo qofka heesta soo qaaday ma fanaan ayaan ku tilmaamnaa ma fanaan ayaan ku tilmaamnaa mise wax kale kale idinka ayaa idin daayay magaalada muqdisho toddobaadkan fanaanada caanka ah ee runtii la hoodin waayay ee fartuun balbalaarka ayaa hees aan caadi ahayn soo qaaday haddaba heestaasi waxaa loogu talagalay mid ka mid ah youtuberada ku sugan magaalada muqdisho haddaba heestaas waxaa loogu talagalay xasan toob oo ka mid ah shaqaalaha durdur media heesta horta caadi maysan ahayn hees runtii zaaid looga soo shaqeeya ay ahayd laakiin baryahan waxaad moodaaba fankiiba inuu noqday in qof allaala qofkii raba inuu iska heeso microphone ama camera intuu soo hor fadhiisto kadib uu iska heeso halkii waagii hore ay aada u adkeed in qof kasta uu iska heeso laakiin maanta fankii wuxuu u noqday runtii fankii soomaaliya waxaan dhihi karaa wuu baaba'ay waayo qof allaala qof kasta oo aan fanaan ahayn ayaa camera intuu iska soo hor fadhiisto iska heesayo wuxuu rabo iska sheegayaa fartuun balbalaarka waxaan filayaa heestii labaad ay soo qaado waayo horta heesta markaan usoo laabano hees horta si fiican aa looga soo shaqeeyey camerada runtii 100% gabadha si fiican ayaa loo soo habeeyey runtii waxaan arkayay ahay dhankaas ayaan arkayay styleka aada looga soo saxay wallahi heesta kulley aaday u dhamaystirneed heesta horta magaceeda waxaa loogu talagalay xasan toob ayaa loogu talagalay heestana waxaa kulley miraheeda iska lahaa abwaan lagu magacaabo maxamed kulley abwaan magaciisa maxamed yara ayaan u maleynayaa sidoo kale waxaan filayaa in abwaankaas uu yahay markii labaad uu fartuun balbalaarka u dhiibayo mirahaas ama laxankaas fartuun balbalaarka runtii heestaas aaday runtii ugu baxsatay inkastoo runtii fartuun balbalaarka aan dhihi karo xoogaa fanka iskuma fiicna waayo fanka markaad fiiriso waa wax ilaahay qofka uu heybad uu u siiyo laakiin waqti xaadirkan waxa ay noqotay in qof allaala qofkii raba inuu fanka iska soo galo kadibna uu iska heeso marka aan usoo laabano heestii ay soo qaaday fartuun balbalaarka bal aan aragna aan dhegaysana heesta يوتيوب ليذا تهاي أنا نكو قراي شعب قدمان أذي هو ذا تاقيهن وأجاك waxaa ay tiri eryadada waxaa ka mid ahaa waxaa tahay haliyey heesta haddaan miraheeda heesta aan soo qaato waxaa ka mid ahaa waxaa tahay haliyey geysiyo lahubaa tahaye xasantoobo xidigii youtube leedaa tahay anaa kuu qiray ayayayayay maxay tiri waxaa tahay haliyey geysiyo lahubaa tahay xasantoobo xidigii youtube leedaa tahay anigaana kuu qiray wallaahi heesta caadi ma ahan runtii erey kala ka mid ahaa runtii ay
runtii eryada aan caadi ahayn inaad dad badan soo saartay xasan toobow aniga ka mid ah dadkane macnaha masaakiinta ayaad caawisaa runtii fartuun balbalaarka heesta aada iyo aad ay ugu soo baxsatay heesta inabana caadi maysan ahayn iyadoo aan inkastoo aan dhigi karo xoogaa heesta waa lagu jirjiraa oo xoogaa qaladaad fara badan wou iska jiraa laakiin maadaama ay soo qaaday fanaanada weyn ee fartuun balbalaarka caadi ma ahan fartuun balbalaarka runtii aaday ugu baxsatay heestana kulley xasan toob ayaa loogu talagalay kulley aniga ma garan karo xasan toob sababti macnaha heesta loogu talagalay heestii u dambeysay ay soo qaadaysay waxa ay ugu talagashay ninka la yirahda jamoni markaasaa dad badan waxa ay isdhahayeenbo fartuun balbalaarka iyo jamoni waxbaa ka dhexeeyo iyadoo saas lagu muransanaa oo bal laisdhahayay jamoni iyo ninka la yirahda ama gabadha la yiraahdo fartuun balbalaarka waxbaa ka dhexeeyo xoogaa jeceel baa ka dhexeeya laisdhahayay laakiin haatan waxay arrintii noqotay dhan kale xasan toob ayay haddana hees kale usoo qaaday berina filo in adiga ayay hees kuu soo qaadi doontaa waa hagaag intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa reactionkii aan ka bixinayay fanaanada lagu magacaabo fartuun balbalaarka oo toddobaadkan soo qaaday hees aan inaba aan caadi ahayn haddaba haddii videogan aad ka heshay waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe inoo saarto like comment asxaabtaadana aad usii sheergareyso si aan u helno ama asxaabtaada ay videogan ay u arkaan ama ay u daawadaan waana mahadsan tahay